dalada tacabiyata kulo ah dalad ka shaqeysa arrimaha bulshada ayaa qoysastan yar oo ku nool xaafada ka mid ah degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa u qaybisay caawimooyin kala duwan. 25 qoys oo ka mid ah bulshada danyarta ee xaafada Hodan Helis ayaana dalada tacabiyata kulo ay ku wareejisay caawimadan, waxaana ku wehelinayay mas-uuliyiinta daladaasi qaybinta caawimadan. Mas-uuliyiinta guddiga nabadgelyada iyo horumarinta arrimaha bulshada ee xaafada Macalin Haaruun iyo agaasimaha waaxda haweenka iyo caruurta ee wasaaradda cadaaladda iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada. Ugu horreyntiina mas-uuliyiinta dalada tacabiyo taakulo ayaa ka warbixiyay deeqdan ay maanta ku wareejiyeen dadka danyarta. waxaanu nahay urur iyagu isku tashaday oo aan dowlad iyo maxay hayta ganacsato iyo hay'ado midna aan waxba ka hayn, laakiin iyagu isku tashaday oo ku tashaday inay danyartooda kafaalo qaataan. annagoo 25 qoys oo danyara maanta halkaa wax ku siinayna, markii ugu horreysana aanay ahayn aanu mar walba aanu la garab taagan nahay maxay hayta danyartayada iyo agooma iyo aanu nahay dalada tacab iyo taakulo. waxaanu bixin ka jirtaa degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaana xaafadda Hodan Hills. waxaanu caawimo siinaynaa danyar ah tiradeedu dhan tahay 25 qof. 25 qoys ayaanu wax siinaynaa maanta. ciidna nagama caawin, cid meel wax noogama keenin. wuxuunbaanu annagay sabaabulnay haddii aanu nahay dalada tacab iyo taakulo. waa dad danyara haddana doonaya danyarta kale inay caawiyaan. 3 sannadood bay shaqaynaysay daladaasu tacab iyo taakulo. 5 urur baa hoos yimaada oo ay ka tirsan tahay. 3 sannadoodna waanu shaqaynaynay. dadka walaalaha ayaa maxay hayday sidii loo kala awood daran yahay ayaan wax u caawinaynay. dhankooda xubna ka mid a guddiga nabadgelyada iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey kuna ammaanay dalada taakulaynta dadka danyarta. daladaasi tacab iyo tala wanaag oo aan adduunyada lagu arag laguna maqal dad masaakiina oo dad kale oo ayaga ka sii liita taakuleeya, aan dowlad waxba ka sugin, aan hay-ad waxba ka sugin, ayaga tacabkoodii iyo wixii gurigooda ku jiray iyo wixii kiishkooda ku jiray maanta intay soo saareen walaaladoodii kale ee xaafadda la deganaa ay maanta siinayaan waa wax ilaahay ilaahay rabbi subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. qofku markuu wax qabsado ama uu istuso dadka inuu wax qabsan karayo ayaaba lagu garab istaagaa, lala sii wadaa. xaafaddana waxaa looga bartay oo ay horena usoo samayn jireen imakana ay meel wanaagsan sii marinayaan inay wax tarsadaan, inay dadkooda wax u qabtaan. 3 sannadood baanu la shaqaynay, waan la soconay, waxyaaba badan bay xaafadda ka qabteen Hodan Hills. waanu soo dhaweynayna haddaanu nahay xafiiska arrimaha bulshada ee nabadgelyada ee degmada. ilaahay ha idinka jisaasiiyey mar haddaad garateen dadkiina danyarta ee jilicda san inay uga soo ururisaan jeebkiina waxa ku jira iyo jawaanada waxa idinku jiraba ilaahay ha idinka jisaasiiyo. amniga alxamdulilah inteenan iskumay timaadeen dadkeena danyarta inaynu maanta usoo ururno raashin oynu wax siino oynu ka soo gooro dowladdeenna wasaaradaheenna shaqaalaheenna may suuro gasheen alxamdulilah waa amni. ugu dambeyntiina qaar ka mid a dadka ee caawimada soo gaarsiisay daladdu ayaa halkaasi ka hadlay kana dareen celiyey. dadkan na caawiyey hay-adda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. si sharaf leh ayaanu uga guddoomanay daladaha la yidhaahdo tacab iyo taakulona waa ku mahadnaqaynaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. daladayada tacab iyo taakulo raashinka ayna siisay maanta waan ugu mahadnaqaynaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin. horena way noo siisay iminkana wayna siisay maasha allah. waxaan leenahay xaday noo soo kordhiye. Cali Xasan, Saab TV. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom